وحنهاي وهديك دوسيدا وحنهاي وانا معلمك وحنهاي وهديك دوسيدا وحنهاي وانا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أو وناكسن وعشر كني كوباد ونكو قادة دونه إن شاء الله تعالى هاب كان عصب دل كودن أما دون كودن ما أنت وريجي أونلاين كا وحين وهدي الله يدمن ما أنت هاي نقادنا أرضي عشر كنا ميسان كا ما نصد الصومالي ده أنت هنان طلابة كلا قاعدين وحوجه الرسالة سويديننا وحويان ميسانكم محويهاي محو ترى أينو كجوابنا هذا ما أنتنا تألفت دوجلين وحين أكسرنا هاي سيد عادية سوغانت مركلية يجيو سوغانت وحلا قيبيا دور قيبات بلا قيبيا وما صدا وحنا لقوا قيحة أنت أقول بدو حلقوا قيحة ميسانك وحويا وإيدانك يكسرك هذاك marka miisaanka maansida la joogo hadaba maxaa la miisaama waxa la miisaama wixii suugaan ah ee kasi ah tix kasi ah ee kasi ah maanso ee la miisaama taas la miisaama maanso ama tix waxa lagu qeexaa sida caadiga ah tixda waxa lagu qeexaa waa hadal qaabaysan weeyaan وهذا القابيسان أنت أقول بدن سوغان تسكر هذه لا يرى ديكو سوغانتا وحلا قيبيا لا قيبات بلا قيبيا يو قيبو حل هذا وتح وقيب تحة هي قيب تراب ميزان كمان صدق وحجر مركا قيب تحدى قيب تحدى مركا قيب تحدى ما حكسين مدا وحكسين مدا مركا قاركو تح وحنقون كرتا مرتبة نقون كرتا مركز قاركود واحد تح نقون كرتا اللهم صل على محمد ما هو نقون كرتا مركز قاركود واحد تح نقون كرتا واحد تح سيد عادية ما نصدي بتحها مركز محو كسي نقطة محن كره ميزان كمان صد محو سراعية قيبت ما نصد عيو سراعية ما نصد مركز واحد لميزانية ميزانك ما نصد صومالي ده الله صق قيبيو الله صق قابيو لبا ما يسع الله صق قابيو هذا بس عادي هذين وجوده الله عادي هذين وجوده الله ميزان كمان صار وحلقوا قيحة سيد عادي ميزان كمان صار وحلقوا قيحة وعلمك يا أقوان تلقوا الله فكره بدها ما صار وعلمك وأقوانته lagu la faguro badaha maansada taas waxa la yiraahdaa miisaanka maansada Soomaalida ميزانك مركل الشوجة عادية سيد عادية مركل الشوجة ميزانك وحال هذا ميزانكو وعلمك لقو كلا صعب على كراسيك له وعلمك لقو كلا صعب ما بدها ما صلا محلو كلا صعة بدها ما نصدا أي لو كلا صعة وعلمك يا قنت لو كلا صعة بدها ما نصدا هذا بقى مركين ميزانك تشوجنو وحنو بعهنا هاي أنت إن ميزانك دحلي سيجلين إن الدور قضب فهنا maansada waxa loo miisaamayaa si looga dheeraado laaxin si looga dheeraado maansada waxa loo miisaamayaa waxaa loo miisaamayaa si
looga dheeraado maxay si looga dheeraado laaxin si looga dheeraado maxay laaxin laaxinoo maxaad ahayd inaan laaxinkiis la fahmnaa markaa muhiima laaxinku waxa weeyaan waa qallooca ku yimaada dhererka waa qallooca ku yimaada laaxin marka la eegayo laaxin laftiisa laaxin waa qallooca ku yimaada meeriska maansada ah meeriska maansada ah waay maxaa wax loo miisaamayaa waxaa loo miisaamayaa si looga dheeraado laaxin inuu yimaado qallooc xagga dhererka ah qallooc xagga dhererka ah inuu ku yimaado meeriska maansada oo tusaale ahaan gabaygii markaad wax ku bilowdid meeriska ugu horeeyaad ku bilaabaysaa waxa waajib kugu ah haddii aanad adigu ugu talagashanayn oo aanad marka hore ugu talagelin inay qaybna dheeraato qaybna gaabnaato haddii aanad ugu talagelin waxa waajib kugu ah in kaa koobaadaad ku bilowday dhererkiisa ay inta ka dambaysaana ay leekaato ay lahaadaan baa waajib kugu ah imika tusaale ahaan markaan leeyahay balay xagga dhererka marka la eegayo markaan leeyahay dugsi male qabyaaladii waxay dumisay mooyaane waxaad arkaysaa inuu meeriskaasi dheer yahay haddii aan idhaahdo waartalow colka jooja waxaad arkaysaa meeriskii hore inuu ka gaaban yahay kan dambe kii hore muxuu ahaa markaa gabay buu ahaa kanna waa maxay markaa waa geeraar haddii ka waran haddana la sii wado maqalay warlaay waxaad arkaysaa iyada lafteeduna inay kasii gaaban tahay kii hore kasii gaaban tahay marka dherarkaas waa inaanay meeriskii hore wixii aad ku bilowday meerisyada dambe ayna ka duwanaanin oo ayna kala dharar ahaanin ay isku dharar noqdaan waxaynu markaasi si fiican u yara lafaguri doonaa intaynaan wax kale gudagelin waxaynu si fiican u yara lafaguri doonaa markaa intaynaan wax kale gelin si fiican u lafaguri doonaa maxaa laynooga baahan yahay marka hore inaynu ogaano dhowr qodob baa laynooga baahan yahay marka hore inaynu ogaano dhowr qodob waxaynu ogaanaynaa erey bixin yaro ku saabsan erey bixin ku saabsan miisaanka maansada Soomaalida way erey bixinta waxaanu qaadanaa marka ugu horeysa waxa loo yaqaan tuduc marka la joogo miisaanka maansada ereygaas wuxuu la macno noqonayaa meeris xoolo macna noqonaya meeris buu la macna noqonaya waa inaad hadii tuduc lagu yiraahdo waa inaad garantaa inuu yahay maxay meeris in loo jeedo waa inaad garantaa waxaan u baahanahay inaynu fahamno waxa loo yaqaano sida caadiga alan oo waynu soo soconaayo goordhow mid kastaba sideeda ayuu saameyn inoogu leeyahay oo casharkeena oo la xiriira waa inaynu ogaano waxa loo yaqaano alan oo maxaa ahayd alanku waxa weeyaan waa qurubyada dhawaaq ee erey ka kooban yahay waa qurubyada dhawaaq ee erey ka kooban yahay waa qurubyada dhawaaq ee erey ka kooban yahay baa waxa la dhahdaa maxay alan oo tusaale ahaan maxaa alan noqonaya haddaan halkaa kugu dhahdo imka tusaale ahaan bare waad arkaysaa bare haddaan kugu dhahdo waxa alan ah dhawaqa koobaad waxa alan labaad dhawaqa labaad oo ereygan imisa dhawaaq buu ka kooban yahay baa isweydiin la markaa ereygan wuxuu ka kooban yahay laba dhawaaq
laba dhawaaq buu ka kooban yahay oo ka hore ah ba iyo ka dambe ah re baare ka hore ah ba iyo ka dambe ah re baare saasuu markaa uga koobanay waayahay bal u fiirsaa taba aynu isla fahamno si kale haddii aynu u qeexno ereyga alan haddaynu si kale u qeexno waxa markaa ardayay si wada ogsoonnahay waqtigaas ka kooban cashirkeena koobaad wuxuu ku ekaan doonaa halkaa intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.